Sahamiya Foundation ayaa si rasmi ah u daafuray ololaha barashada akhriska iyo qoraalka afka Soomaaliga oo loogu talagalay dadkii aan fursad u helin inay bartaan akhriska afkooda hooyo. Barnaamijka Daris oo la hirgeliyay sanadkii hore ma aha mid af Soomaaliga oo kaliya lagu baran doono. Waxaa soo socda oo lagu baran doona afafka Ingiriisida, Carabida, xisaabta, sayniska iyo xirfadaha shaqo oo dhammaantood wadaagi doona magaca Daris. Teknolojigan cusub isticmaalkiisa waxa uu wax ka qaban doonaa saddex caqabadood oo ka jira waxbarashada oo kala dadka intiisa badan oo aan afkooda akhri karin, tayada waxbarashada oo aan fiicnayn, taasi oo ka dhalatay wax akhris la'aanta iyo barashada xirfadaha oo aad u yar. Waxaan runtii caawa sharafno ah inaan daah furayno ololahan ujeedadiisu tahay in la horumariyo akhriska iyo qoraalka af Soomaaliga. Ololahan waa laba qaybood. Qaybta koowaad waxa weeyaan in la sii ballaariyo barnaamijka Daris oo qof kasta u baahan la gaarsiiyo. Qaybta labaadna waxa weeyaan in goobaha imika jira ee lagu barto af Soomaaliga oo intooda badan ee wasaaradda waxbarashadu gacanta ku hayso iyagana la kordhiyo, la sii ballaariyo, waddan ku dhan la gaarsiiyo. Sideen wada ognahay, dadkeenna wax ka yar 540 baa wax akhriyi kara, taasoo runtii aad u hooseysa. Haddii markaa dadkeennii intii badnaydaanay xataa akhriyi karayn afkoodii hooyo, horumarka aynu higsanayno ma gaari karayno. Marka maanta waxaynu runtii fursad u haysanaa in inagoo isticmaalayna teknolojiga cusub in ilaa 90% la gaadhsiin karayo dadka wax akhri karaya. Qofka maanta barnaamijka la soo degaa 10 saacadood ayuu ku baranayaa, ayuu ku gaarayaa heer uu si fiican wax u akhriyo, halka qofka qalin iyo buu qaata ee class taga ee aan technology isticmaalaynin uu u baahan yahay 400 ilaa 500 saacadood oo soconaya muddo sanad iyo wax ka badana. Waxyaabaha runtii fududeynaya keenaya in barnaamijkan si dhaqso afkii loogu barto waxaa ka mid oo kale, marka qofka la soo dego barnaamijkan uma baahanayo internet ama khad oo casharadu waxay ugu jirayaan 400 cashar baa ugu jiraya telefoonkiisa. Marka qofka imika meel miya jooga ama tuulo jooga, wuxuu baahan yahay oo keliya marka uu soo dejisanayo inuu helo oo uu tago meel internetka leh. Wixii intaa ka dambeeya 5 bilood 6 bilood ayuu iska maqnaanayaayo waxna baranayaa. Ilaa hadda 80,000 oo qof baa la soo degay intii aan bilownay barnaamijka. 80,000 40,000 oo ka mid ah Hargeysa ku nool yihiin. Waxaanu barnaamijka u sameynay qaab aan isleyna waxiisa badan tahay oo sidii gameskii loo ciyaariyo kala weeyaan qofkii waxaad moodaa inuu iska madadaalanayo waxna u baranayaa. Waxaanu khaasatan taa u sameynay si barnaamijka waqtiga ula qaybsado bahalkan TikTok iyo Facebookan dadka waqtigii waxbaran lahaa inay gelinayaan. Hargeysa ka sokow magaalooyinka kale ee barnaamijka aada looga soo dejistay laga isticmaalo waxaa ka mid ah Muqdisho Talabada, waxaa kusii xigtaa magaalada Garoowe, Buurama, Boosaaso, Jigjiga. Marka sida graafkan ka muuqata magaalada Burca runtii iyadoo meel hoose soo gashay. Marka waxyaalaha aanu sameyna barnaamijka waxaa ka mid ah si xiiso u yeesho dadka, qofku marka uu cashar dhameeyo neefaf geela ayuu ku guuleysanayaa oo daruuraha ku jiraya. Marka qofka 100 halaad ama kadin geela helaa, waa qof markaa wax akhriskii bartay weeyaan oo markaa dhibcahan wax ku qiyaasayna waa halahaasi. Marka Hargeysa waxay ku guuleysatay wax gaaraya 500,000 oo neefo geela. Marka magaalooyinka kale lagu dheeraniyo runtii wadankaas halkay se ugu horeeyaan oo 40,000 waxaa laga yaabaa marka la isku celiyo qofkii wax ka badan 10 halaad buu helay Hargeysa weeyaan.
marka reer bulco geelowdii cirka lagu maalaya waxaan se isleeyahay reer bulco markay baalka u soo jeedsadaan irigi geela yaqaana boqolaan in kadin geela la helayo in ciid walba dhaafi doonaan barnaamijka runtii wuxuu fura u yahay barnaamijyo kaloo daba socda oo lagu baranayo ingiriisida xisaabta iyo waxbarashadii iskuulada lasoo koobay xirfado carabi iyo diin oo intubooda bilaasha mashruucan hay-adi shaqo kuma laha fikraddiisa iyo lacagta lagu maalgelinayo iyo qorshaha lagu dhaqangeliya bay naqaaleh waxaynu odhan karnaa waa ololihii af soomaaliga ee 1974 oo aan umalinayo dadka halkan jooga inay wax yari jireen inta kale aanay jirin waa kiyo technology lagu hirgelinayo berigaa dibadda loo baxay baabuur baa la kireeyey dhallinyaradii iskuullada dhiganaysay baa macalimiin laga dhigay intoo iyaga la baray af soomaaliga sida loo akhriyo dabeetana tuulo kasta iyo tuuloba maahee meel kastoo reer degan yihiin baa la tegey isagu laakiin ismaaciil wuxuu ku gaadhsiinayaa technology marka aada iyo aada baan ugu mahadnaqayaa waxaan leeyahay jasaakallaahu khayr wasaaradda waxbarashaduna way ku garab taagan tahay runahaantii anugu waxaan ahaa barnaamijkan habeenkii la daah furay isla habeenkaasaan soo dejistay oladutoorku baladeegta dalka wax ku soo kordhiyay runahaantii waxaan arkay inuu yahay barnaamij aad u qiimo badan application runtii si fudud qof uga faa'iidaysan karo bale keliya maaha inuu ku baray akhriskii qoraalkii hadda qisaskii sheekooyinkii hore ee naqaanay ayuu qofka runtii dib u xasuusinaya marka waa wax runtii si yaroo fudud afkeenni aynu ku baran karno wakhti yarna inaga qaadanaya maantana dee social mediahan iyo aaladahan fudud ee la keenay iyo systemkan uu maanta ismaaciil inoo soo runtii fududeeyeyba way kasii fududahay sidii hore laysugu dhigayey waxaa kale oo meeshii ka baxaya macalimiintii iyo jaanisyadaasoo dhan markaa runtii aad baan ismaaciil mar labaad iyo mar saddexaadba ugu mahadnaqaynaa bulshada reer soomaalilana waxaan leenahay abkana la soo dega kana faa'iidaysta waa jaanis qaaliya oo walaalkeen inoo keenay waxaan leenahay applicationkani aynu u baahnay bulshadeennuna waxtar u ah ilaalinta luqadaha ummadaha horumaray waxay ilaaliyaan barashada afkooda waayo afkoodu wuxuu xambaarsan yahay dhaqankoodii ilbaxnimadoodii diintoodii ayuu xambaarsan yahay mar labaad waxaan bogaadinayaa ismaaciil waxaan leeyahay bulshada somalilan applicationkaan isticmaalo aan dadaallo waxaan marka ugu horeysa hantiilaha ismaaciil aan leeyahay ummadda wax weyn bad haddii aad caqliga ka shaqaysiisay oo aad fahantay in ummaddu maanta maxay u baahantay haddii qalinkii wasaaradda waxbarashadu buuxisay haddii jaamacada la sameeyey haddii meelo badan la buuxiyey xaggee baa ummadda u bannaan inaad tidhaahdo oo caqligaa keento oo hantidaada iyo caqligaaga aad qayb ummadda ugu deeqdo waa wixii ummaddu kaa sugaysay dad badanna waxaanu leenahay ku dayda oo ku dara oo ku darso oo ku daya shumudayn waxaad soo noolaanaysaa ummaddan afkeedii waxaad gelinaysaa tacab aad ku keliyaysanayso waxaan si kugu ogahay adkaysi deeqsinimo waxaana filayaa insha allah barnaamijyadan iyo qaar kaloo badan inaad insha allahu tacaala inaad hirgeliso intaynu halkan fadhida waxaynugu baahannahay inaan inagu iska bilowno caruurteenna usoo dejinno inagu la soo degno insha allahu tacaala afka soomaaligana aynu noolayno xamse xayid warar kalaanta afka soomaaliga c b a t v hargeysa